مر هدي دعذة وين يو اف سي 300 ميزان كذا الاسكوا فقي اوفيس اوف كودن بي اللي سو سبي وحن سكنا واحد هاي رقبا او اسكو ليني او بق اسكال هذا يحرادة دقال دحدة دينا عكال ايضا مقال كنا حكوار كدون تاني كدين واحد او اعلامي صور نقشة دا كونر ماكغريغور it could be yeah hopefully taaso idan farxad gelisay dhamaanta gareysh Conor McGregor mid kale oo idan la yaabka ah oo isbeddelka maanta la taagan yahay lagu sameeyay dhanka saaxadda UFC da waa gloves ama qafiska gacmaha gashtaan oo protection ahaan ka loo adeegsado isbeddelka lagu sameeyay ama waxyaabaha casriga lagu soo kordhiyay sidoo kale waxaan arkaynay George Masvidal iyo ninki Nate Diaz ahaa oo iyaguna tartan boxing isku balaminayo arrimahaasi arrimo kale badan xasaasi aan kaga warami doono maqalkeenan si aad waxyaabahan xiisaha badan wax badan uga wadaatid ila soo ilaay dhamaadka muqaalka hanay ilaabin muqaalka hadii tahay ku horeysa daawanaysay ina like saartid qaybta comment Instagram farreetana naga soo xamir siin share gareey muqaalkani ina mar ilaay muqaalka dhamaadkiisa oo horeyna ku bilaabo dhanka dhacda UFC 300 oo ayadu mid xiiseeda aad iyo aad u badan yahay oo waliba taageerayaal xad dhaaf ay soo bux dhaafin doonaan xitaa iibsiga kaararka lagu galayo ayaa waxa uu noqday mid 100 jeer ka badan intii waayada lagu kala iibsan jiray soo kale dadka la filay inay soo xadir doonaan ayaa ah kuwa ay war aad u tiro badan daawadayaasha ayaa badan doono haday noqoto TV haday noqoto live xitaa geedka lacagta ka soo xaroon doonto waxay noqon doontaa lacag malaayiin kor u dhaafi doonto sidaan muqaal kor ku soo sheegay Dana White waxa uu ballan qaaday in qof alaal qofkii badiyo bonus ahaan uu helayo $300,000 waayadii horan waxa la seen jiray $50,000 laakiin haddii waxaan aragnaa isbeddelkan in taageerayaal badan ay u yeeli doonto UFC da sidoo kale hamuuganim ayadana waxay noqon doontaa mid loolankeedu aad u badan yahay sababtoo ah markii hunguri miiska lagu soo saaro qof walba naftiisa ayuu soo biimeenaya si uu lacagtaas u gurto hadaba waxaan sugnaa waxay ahayd in miisaankooda ay iswaafaqaan oo markii u dambeysana la arko ayagoo face of sameynayo misana indhaha isku gubayo waxaanu aragnay dhinac miisaanka lightweight ka ama miisaanka fudud in Justin Gaethje iyo Max Holloway ay labadoodaba isku miisaan ama isku culays ay noqdeen culayskan muhiimadda uu leeyahay waa hore ayaan uga soo waramay muqaal badan ayaan hore uga soo sheegay haddana uu ku sheegayaa laba qof oo kala xajmi weyn oo kala culays weyn cadaaladba maaha inay dagaalami karaan waxay ka dhigan tahay sidaadoo ilmo 15 jir aad uga soo danjir la dagaalamayo yaacni waxa la doonayaa labada qof markay dagaalamayeen in dhan kasta ay iskaga egihiin haday noqoto miisaankii haday noqoto skillkii waxyaabo badan ayaa la eega ilaa qof walba qofku doono iskaga ma aadiye hadaw miisaankooda haday isku waafaqeen wax kale inooma harin inaan daawano dhacdadaasi xiisaha badan subaxnimada axada oo bari subaxii main eventiga waxay bilaaban doontaa shanta aroornimo salaadaas wax markaas soo tukatid awl kor hadaa jiifku laaban dirtay hadir dhacdan xiisaha leh dunida daafada dhan laga kala daawanayo bal isku day inaan xir ka daawatid meelaha ka daawan doontina dhowr mar hore ayaan TikTok soo dhigay intern waan soo dhigay hadir dadka iPhone-ka wato waxaad ka daawan kartaa application-ka la dhaho Stream TV waxaad ka baari kartaa YouTube sida loo furto waxa soo dhana waad sameyn kartaa haddii aan iPhone haysan waxaad ka daawan kartaa markii tartamada soo galaan Hays Goal ayadana meesha way ku fudaynaysa weli dhinaca miisaanka fudud kamaana tagine Charles Oliveira iyo Armand Sorgian oo iyaguna kuwa aad loo xiiseeyay miisaankooda isna waa iswaafaqay oo 156 ayay noqdeen waxaan isugnaa labada rugcada si isu gumaadi doonaan oo lafa isaga shidi doonaan dagaalka main eventiga kan midka ugu xiisaha badan ah walow ninkan Jamal Hill aan wali weey laga badin waana midka u dhaxeeya Jamal Hill iyo Alex Pereira Alex Pereira oo muddo kooban intii ku jiray saaxadda WWE-da oo isugu kala gooshay laba miisaan oo kala duwan waa middleweight iyo light heavyweight-ka labada miisaan miisaanka dhexe iyo midka miisaanka light heavyweight-ka waxaana labadooda ka noqday ninka kaliya ku kaabeeyo misra suumankooda si isdaba jooga ugu guuleystay markuu middleweight ku soo guuleystay hadana light heavyweight-kii markuu u soo wareegayna hadana ugu guuleystay dhinaca kale sidii ninka soo horjeedo Jamal Hill waa isna nin balaay ka dhacday ninkan babyface-ka wajigiisa markaad fiirisaas leedahay waa kan waa laga badinaya laakiin hore ayaa maamaha English ahayd never judge a book by its cover qofka mar walba suuradiisa lagu maqiimeeyo balaayada ku hoos duugan maskiinnimadan kor markaad eegtid waa ka maskiin gudahana waa ka bahal bila naxariisa waa ninka xitaa walaalkii iyo dumeeshida waxa soo dhanaan u turun hadaba yeelkadeeda labada nin miisaankoodu waa la filayay inuu isku mid noqon doono sidii la filayay inuu noqotay wayna isku miisaan noqdeen oo 215 ay midkiiba noqday 215 baan hadeen noqdeen waxa kaliya la sugay waxay tahay inaa labadoodaba aragno iyagoo xirada dagaal isku dagaalayo walow ninka Jamal Hill uu lahaa
weligeeba laga maqaan suunkan maadaama dhaawac ay soo gaaray awida aan suunkan u wareejiyay oo ring cushion ugu sameeyay haddii waxaan diyaar u ah in aan suunkay dib u soo cishto ninkana booska u lahaa aan geeyo dhinaca kale muqaalkeenana iyadoo waxa ku soo qaadanayna ninka Dana White ahaa ayaa ilaamiyay Conor McGregor waqtiga la filay inuu soo noqon karo bisha June ayaa la filayaa inuu soo noqon doono mise July ayuu dhahay iga saxdan qaldan saacadii la soo dhaafay waxaan arkaynay isagoo mar la wareysanayo arimo badan oo ku saabsan dhinaca Golovkinka isbeddelka lagu sameeyay saacadan UFC waxyaabaha isbeddelka gaarka lagu sameeyay waxyaabaha lagu soo kordhiyay update ka waxaan loo hoos galiyay Conor McGregor soo noqoshadiisa waqtiga ku haboon tahay bisha July mise June ayaa uu soo noqon doonaa ayuu dhahay Conor McGregor taasoo ah mid ay farxad gelisay dhammaan taageerayaasha UFC sababtoo ah ninkan waa aad loo jecel yahay aadna loo xiiseeyay tartamadiisa UFC haddaba ninka George Masvidal ah iyo Nate Diaz iyaguna waan arkay tartamada boxing la soo balamiyay iyaguna waan arkay ninka Nate Diaz ah weli wuxuu dhahay Conor McGregor weli kama aan rajo dhigin wuu ogyahay inuu lacag badan ka helayay laakiin wuxuu dhahay Conor McGregor weli kama aan rajo dhigin waana rajeynayaa inay soo dhaqsi haba ninka u kulanno haddana wuxuu dhahay waxaan xalin doonaa mushkiladda ay hortaagan oo ah George Masvidal labada nin lacag darsad ay u dagaalamayaan wayna iska cadayeen inkastoo lacag u dagaalamo laakiin haddana legacy rights ma ahan lacag doon weeyaan ugu dambeyn UFC oo markii ugu dambeysay iyaduna cilaamisay new update ka ah waxyaabaha hadda lagu soo kordhiyay oo ka mid tahay Golovkinka oo isbeddel lagu sameeyay Golovkinka oo midab kala duwan loo sameeyay midab kastaa u taagan yahay tartan gaar ah midab kastaa darajo gaar u taagay tusaale Golovkinka hadda midabka dahabiga ah waxaa lagu tirgalay labada qof ee ku dagaalamay shanta wareeg gaar ahaan labada dagaalyahan markii uu dhaxyaalo suun dahabi ay kala qaadanayaan sidaa darteed ayaa labada Golovkinka dahabiga looga dhigay sidoo kale Golovkinka guduudka ah waxay ka dhigan tahay wadada aad ku soo gali lahayd UFC midka kale isna buluuga waxaan u maleynayaa in Dana White contender series dagaalada isagu uu sida gaarka u qabto ayaa iyaduna waxaan u maleynayaa in lagu dari doono oo laga dhigi doono kuwan kale madawgana ku caadiga aad garanayseen hadaba laakiin maxay tahay isbeddel gaarka ku dhacay Golovkinka awalka hore ee la isticmaali jiray wuxuu ahaa mid xoogaa yara culus aad u adag gacanta markuu qofka feerka duubo is dhaho xoogaa yaani culays badan keenaysi sidoo kale waxay keen jirtay riski ah qofka markuu gacantaan dhaho haduu kala fidiyo in qofka kale uu isha gacanta geliyo waxyaabahaas oo dhan si loo xadido ayaa loo soo saaray Golovkinkan shan sano ayayna ku hoolanayn ugu dambeyna hadda ayaa la iclaamiyay waxaana lagu daafuri doonaa dhacdada UFC 302 haddeerna waa loo sii qaybin doonaa dagaalyahanada waqtigaas ka dagaalami doona iyo kuwan dagaalami doonibo si ay ugu sii tababartaan sababtoo ah markasta wax la bedelo waxaa dhacayso isbeddel ah sida loo qabsan lahaa inay adkaato uu ka fududyahay kii hore balaayadii la isku xirxiri jiray dhan bandeydkii ayaa la yareyn doonaa waxuuna leeyahay afka hore meesha gacanta ay ku dhammaato bal alaab yaro koofiyada loogu tiragalay inaanu qofka kale qofka isha gacanta ka gelin inkastoo riskigaas aan 100% badbaadin laakiin haddana waxay u dhigan tahay in la yareyn karayo la xadidi karayo inta dhibaato ay keeni karayso qofka markuu gacanta isha geliyo haddaba arrimahaas iyo kuwo kale aad u badan ayaa lagu soo kordhiyay dhanka saxda UFC-da dhididka iga socda soo jeed garow aad bay kulashahayno maalmahan waa yaabannahay ilaah roobna sii aad baan u yaabannahay hadalkayga xitaa boobsiis weeye waa dareemayay sababtoo ah cadceeda aad u kulul waxaan isleeyahay muraaxadan waan dameeyey sababtoo shanqadha badan iyo dabeesha badan ayaan diidanahay inay muuqaalka naga dhex galo idinka dartiin ayaa u gubmayay muuqaalkan hala qarxiyo dhacalaasha dabka yaalay la saxiixay abdiida inta kusoo koobayay intaa ka badan ma guban kare aad baa u dhidiyay qaar badan baa idin rajeynayaa intaan wax muuqaal kale qurux badan ka kulmayna waa ino iyo muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan tarjumaadan berri dhic doona cid alaal cid dabadiso waxaan filayaa muuqaalkan hadda waqtigan duubayo waa labada duhurnimo waqtiga in cadceedu aad u kulushahay ma garanaysaa waxa uu duubay maybe I was not feeling comfortable waxa la yaabaa inaan mashquulsanaa aluhim waxa la yaabaa muuqaalka inuu soo gaaro cawada 10 ka habeenimo ama 4 saac waxa dhahdid iyo wixii ka dambeeyo sababtoo ah shaqooyinka ugu badan awadeed haddana marna iskuma dayay inaan muuqaal xiiso badan idin dhaafiyo la soo waxa abdiida marka aan ku xasiyo hadii kanaalkeena markii hore soo booqatay day tahay rukumo oo subscribe sar gambalkana furasi muqaalada maalinta soo dhigna xisaab badan ay ku soo gaaraan sidoo kale dhan commenting iga soo camir like iyo share kana muqaalkana waa muhiim fi amanillah.